maxamed kaleey salaatu wasalaam ee loo imanaya ibni aadamkiiyo guuraya oo qaawan oo cagaagan oo aan dhar lahayn marka loo tago ayaa uu odhanaya analaha analaha anaa maantale u kaadiye iidaaya anaa maanta ilaahay uu erge ugu tegaya ee ilaahay buu u tegaya uu sujuudaya markuu sujuudu sujuuda ku dheeraado ayaa lagunayaa muxamed irfac ra'saka washfac tushafac madaxa kor u qaad ergadaada waa la aqbarayaaye ergee ibni aadankaaga guro oo la soo bax ilaahay subxaanahu wa tacaala shafaacada nebi maxamed haynagu daro eh walaalayaal nebiga calayhi salaatu wasalaam ee markuu ka kaco ayaa ilaahay buu u ergeynayaa deedna ibni aadankii baa la xukumayaa halkaa waxaa la taagnaanayaa maalinta qiyaame oo la taaganyay 40,000 oo sanno ayaa la taagnaanayaa siduu ilaahay tilmaamay 10 sannana ibni aadankaa la kala xukumaya waa maxay waa 10 sanno ayaa la taagnaanayaa oo xisaabtu socotaa 10 la is-xisaabinayo iyo 40 la tumayo la taaganyay maalintaa waxaa qaboobaya oo raaxaysanaya oo noqonaya 7 yudilluhum allahu fii dillihi todobada ilaahay tilmaamayagu kareedka iyo kulaylka arki maayaa maantana sii tabaabushayso adaa maanta midida daabkeeda haya adaa isku dari kara iskana reebi kara kow imaamul caadil isagu maalinta uu qaboobayaa uu iska raaxaysanayaa uu iska fadhiyaa hogaamiye caadil ah oo cadaalad la yimi waxaa ku xigaa shaabun nashaa fii cibaadati rabbihi nin dhalinyaro ah oo warwareega iyo qalqalooca iska ilaaliyey cibaada ilaahayna ku toosnaaday waxaa saddexa rajulun qalbuhu mutacalliqun bilmasaajidi nin iimaankiisu ku xidhanyay masaajidka aanu damqin masaajidku khudbadaana lagu dheereeyey salaadaana lagu dheereeyey masaajidka miya laysku dheereeya in yarun baa laysa aanu kala yaacno kee qalbigiisu masaajidka ku dheganyay u jeceliyey intuu fadhiyo ku raaxaystaa kaasina maalinta uu qaboobaya waxaa ka mid a oo afareeya wa rajulaani taxaaba fillaahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayhi laba nin oo aan xisbi isku raacin qabiil iyo qolo isku raacin walaale ilaahay isku raacay laa ilaaha illallah baad la timi anna laa ilaaha illallah baan ka run sheega walaalkaabaanay yaynaan iskala gurin dad isjecelay isku dir aynu ahaano laa ilaaha illallah baynu ku walaalowin kuwaasina way qaboobayaan iyagu nin sadaqo bixiyey gacantiisa midig ka dhiibay bidixdiisu aanay la socon waxay midigtu bixinayso bimacnaa ku xeel dheeraaday wax bixinta inuu qariyo iyo rajulun dakara allaha khaaliyan fafaadat caynaahu nin intuu qol isku xidhay ilaahay iyo maalinta qiyaamo xasuustay sifaadka ilaahay aada ugu fiirsaday oo furfuray deedna ilmeeyey qur-aanka dhadhamiyey qalbigiisu culanyay waxaa ka mid a dadka qaboobaya ahlulqur-aankii iyaga waa loo naxariisanayaa waxay la fadhiyaan malaa'igta qur-aanka qora walaalayaal dadka ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu daro